dafurka bilowga mashruuca joogteynta dayactirka wadooyinka Soomaaliland oo ay ku baxayso adoon dhan $6 million oo ay Soomaaliland ka caawin doonto hay'ad Jarmalka laga leeyahay oo GIZ-leeda waxa ka soo qayb galay furitaankiisa mashruuca madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirada wasaaradaha hawlaha guud qorsheynta barasaabo maayro xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan hay'adaha caalamiga ee Soomaaliland ka shaqeeya maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Soomaaliland Professor Xasan Cali Cismaan ayaa sharaxay ka bixiyay bilowga mashruuca joogteynta dayactirka wadooyinka Soomaaliland iyo faa'iidada uu qaranka u leeyahay joogteynta dayactirka wadooyinka ay tayo u yeeshaan ama dayactir tayo leh in la siiyo wadooyinka oo joogta ah mashruucaas oo ay maal gelinayso hay'ad la yiraahdo GIZ oo ah hay'ad Jarmalka dowladda Jarmalka ka socda oo macaawino wadankeena u joogta. Saddexda sano ee meesha aan joogay runtii wakaaladda horumarinta wadooyinka Soomaaliland waxay ku tallaabsatay runtii horumar lagu faani karo oo jamhuuriyadda Soomaaliland shacab iyo xukuumadba ay ku faani karaan runtii oo waxqabada. Wax yar haddaan taariikhda ka taabto waxaa dhammaaday projectska dhammaaday mudane madaxweyne ku xigeen waxaa dhammaaday wadadan waxaas ku xidhaa kala muxuu ahaa dila gowrama oo 24 kilomitir ah wadada isku xidhaa kala bayn wajaale oo 20 kilomitir ah wadooyinka horo u dhisnaa oo yada la dayactiray. Master Christopher madaxa mashruucan ayaa dhankiisa tilmaamay mashruucyadani goobaha uu diiradda saarayo iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa xukuumadda Soomaaliland. Ensuring ownership and responsibility is for the entire project with the government. GIZ in turn will focus on capacity development, institutional and technical support in order to strengthen those already given high capacities. We will also ensure that we achieve long-term sustainable results for the future of the Somaliland infrastructure sector. Wasiirka howlaha guud guriyeyntii gaadiidka Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexan ayaa uga tusaaleeyay sida xukuumadda Soomaaliland u dejisay qorshayaal lagu dayactirayo jidadka deegaanada dalka isagoo u mahadnaqay hay'adda mashruucan fulinaysa iyo kuwa maalgeliyeyba. Mashruuca dayactirka wadooyinka ee la waday qayb ka mid ah hay'adda wakaaladda horumarinta wadooyinka Soomaaliland iyo wasaaradda howlaha guud ee waday oo ka bilaabmaya Hargeysa kala bayn Hargeysa ilaa kala bayn oo noqonaya laamiga leeyahay la saaro cusub oo sida kuwa kale aad ku aragteen Hamas berbera oo kale halkaa lagaga raysto godadka iyo rafaadka iyo dhibka wadooyinka ka taagan mashruuca waxaa maalgelinaya EU waxaa halkan hay'ad fulinaysa sida ku taala boorka GIZ iyadoo iyo German Corporation iyo hay'ad wakaaladda horumarinta wadooyinka Soomaaliland marka mashruucaas waxaa ku baxaya $6 million ergaba mashruuceedu waa mashruuca ugu ballaaran ee dalka ka socda waa mashruuc 248 kilomitir ah wax hay'ado caalami ah iyo dowlado iyo cid international oo ka qayb qaadatay farsamo ahaan iyo maal ahaan midna ma jirto marka aan u diraayo meesha soo yareega aan u beerka gaxaanay dhaan waqtir meelaa laga geeyo maayo dabadeedna hawsha waxay ku soo noqotaa maintenance-ka hawsha culayska ah ee dowladda Soomaaliland baa ku baac dhigtay hadda wuxuu marayaa 72 kilomitir oo daamura baan anagu ugu nimi markii aan u meeshaanay hadda daamanka siman wuxuu marayaa 100 kilomitir wadada jilcata ahayn laamiga aan ka dhicin waxay iminka 5 kilomitir u jirtaa garaadka ay u soo jirtaa
وزيرك قرشين تقرنك سومالي لان علي حسين اسماعيل شرد علي شومبي ايا دنكي سأوم هالنقي هايد مشروع عسور تقرينيسا وحونا كور رمي باهيدا اي سومالي لانو قبتي ان لغتا كل يردين عودوينكا barasaabka gobolka gabiile mustafa shiine iyo oday maxamuud aadan dhari ayaa madasha ka jeediyay hadal qiimo badan oo ku tacaluqa faa'iidada uu shacabka Soomaaliland u yeelanayo mashruucan madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Seylici ayaa tilmaamay ahmiyadda mashruucan ee ugu fadhiya Soomaaliland isla markaana dul istaagay siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan hirgelinta jidadka dalka wuxuuna u mahadnaqay hay'adda Jarmalka runtii waxay farxad weyn maanta tahay inaan ka soo qayb galo workshopkan ama qoysgudaasigan lagu daahfurayo waaritaanka dayactirka wadooyinka. Waan ognahay wadooyin dadaal baynu saarnay inaan bilowno wadooyin samayno, inaan inoo hudheed isku tashano, itaaqiya doona halaadaan ama kwaalitiga doona halaadaan. Waxaan si aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay in la qaamaat loo soo diyaargaroobay sidii wadooyinkaasi dayactir rasmi ah oo waqti badan qaata oo jiritaan badan yeesha in loo sameeyo wadanka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan mar kale u mahadnaqayaa maanta wadamada EU-da oo runtii mar walba idinla barbar taagan mucaawinooyinka, hadday soo mariyaan SDF soo mariyaan, iyo hadday soo mariyaan JSR soo mariyeen, iyo hadday hay'ado kale soo mariyaanba runtii deeqbixiyaasha koowaad ee dhowr ka naga caawiyay haddii doorashooyin tahay, iyo hadday tahay dayactir wadooyin, iyo hadday maartay caafimaad iyo waxbarasho tahay, waxa weeyaan midow yaro. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa dowladaha hoosena sidii dayactirkaasi loo wadi lahaa, maadaama dalka ka socoto maamul daadejin oo loo daadejinayo maamulkii iyo adeegyadii loo dhaweynayo dowladaha hoose. Inaan waxaan ku codsanahay hay'addu ay barbar wado muddada mashruuca wado